degmada waabiri qasada saldhiga waabiri horteeda ilaa iyo maka al mukarram jidka maraayay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انت وعن او ناكسن دمان خير تشرفت له اكو حيرا جانل كيغا بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر وجانل اوشقه ومضى صمالي تلبات اسر حقو ذا مقيا هاي الله سبحانه وتعالى ايان اوبرينا عد كستو ظلمان او حقو كما قنبا الله سبحانه وتعالى حقو تسو سار انتا كدب كسو دوا ذا برنامج كين اسبوع لها رون شيك isku soo raqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ku xiran channel kaga bandar media waxaan idin leenahay hadii maalin idin tahay maalin wanaagsan hadii galab ku tahay galab wanaagsan hadii habeen ku tahay habeen wanaagsan markasta joogtana allah subhanahu wa ta'ala idin ku xifdiyo insha allah wa ta'ala barnaamijkeena caawirun sheeg waxaan ku soo qaadan doonaa hadda allah subhanahu wa ta'ala idin sidii shaashadeed ay kaga muuqda magaalada muqdisho qasada degmada xamarweyne agagaarka marwaas suuqa ku yila ayaa maanta waxaa la la soo kala hay in burburin la burburinayo dukaanka dadka ka ganacsanaayeen sidoo kale maanta waxa saacada ka hor waxaan soo gaaray war degdeg ah oo noo soo diray wariyaha gaarka ah ee magaalada Muqdisho ee Bandar Media in saacad la soo dhaafay oo ka dhacay qarax xoogan degmada Waabiri qasada saldhiga Waabiri horteeda ilaa iyo Maka al Mukarram jidka maraayay waxa kale oo ay idin hayna Alla subhanahu wa ta'ala idno sida u jeedaan magaalada Muqdisho roob mahiigaan ah oo aad u dheereeya oo laamiyada buuxiya ay taas ayadan warar ay idinkaga haynaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idinu idin soo gudbin doonaa haddaan barnaamijkaaga usoo gudi galo ugu horeyntii barnaamijka sida horraacad ku arag ku maqasheen waxaa maanta degmada xamarweyne gaar ahaan agagaarka suuqa ku yaala marwaas agagaarkeeda lagu ay ku soo kalaheen ama lagu bilaabayba burburin la burburinayo dukaamadii suuqyadii dukaamadii meesha ku yiilay dadkii ka ganacsanayay masaakiinta ahayd ee ayadoon warba aan ka haynin ayaa lagu soo degay kadibna burburin lagu sameeyay dadka qaarkood waxay sheegayaan in dukaanka dukaamada la burburinayay meelo qaarkoodna waa la dhaafay meelo qaarkoodna waa la burburiyay warka idinkaaga daalin aan idinkaaga dhexbaxno wariyaha gaarka ah ee magaalada Muqdisho wararka noo soo diray bismillaahi raxmaani raxiim waxaan joognaa degmada xamarweyne ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay in meeshaasi la dudumiyo meelo qaarkoodna la dhaafo qayb waa la dudumiyey qaybna waa la dhaafay dadweynaha aaday u cawanayeen iyagoo sheegay in meelaha qaarkood la dhaafay iyo iyagoo kooda la dudumiyey iyagoo weliba meel gaar ah ku yaala oo aan laamiga saarnayn sidii wax u dhaceena waa kaas waxaa kaloo intaas weheliso dadka in ninkii murmo ama sabirka qaadaya inuu la xirayo oo saldhiga afrdood la geynayay waxaynu ku joogeen ciidamada ammaanka iyo dowladda hoose ee xamar Muqdisho idaacada iyo telefishinka Bandar Media sidoo kale waxaan soo gaaray war degdeg ah oo uu noo soo diray wariyaha gaarka ah ee magaalada Muqdisho Master Cadeni oo sheegayo in saacad la soo dhaafay oo ka dhacay qarax xoogan degmada Waabiri qasada saldhiga Waabiri horteeda ilaa iyo Maka al Mukarram jidka maraayay qaraxdaas laba qarax isdaba joog ahaa isla asaga aan dib ugu laaban wariyaha gaarka ah Bandar Media maxamed xajamin adigoo mahadsan magaalada muqdisho caawa waxaa laga maqlayay qaraxyo waxaana la tilmaamayay la sheegayay in ay ka dhaceen afaafka hore ee saldhiga Waabiri meel timanjaro agtiisa ah inkastoo qaraxyadu ay laba ahaayeen laakiin waxaa la caddeeyey qaraxaas sida ay Bandar maqashay kan kalena marba meela lagu sheegay markaan xogta soo helna waa soo gudbin doonaa adigoo mahadsan maxamed xaaji amiin oo habeen wanaagsan master cadeni adoo mahadsantay hawriye waxaan rabaa inaan ku weydiino qaraxa goormuu dhacay xageesuu ka dhacay maxamed xaaji amiin adigoo mahadsan qaraxa waxa uu dhacay hal saac ka hor haldeer aan kula hadlayno hal saac ka hor ayuu dhacay umadda ilaaha badbaadiyo Bandar Media Muqdisho Soomaaliya yani insha allahu tacaala wixii warra ku salaysan qaraxaasi khasaaraha u geystay dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa hadda alla subxaana wa tacaala idmo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay roob mihiigaan ah oo aad u dheereeya oo laamiyada buuxiyay sidaa u jeedaan waxaad moodaa webigii afgooye oo soo fatahay aad moodaa
الحمد لله نمعوين كأي كمية هاي لكن وحن أدي هذا حماه ما أنت إن جوال كبنادر ومركز تودي جري لاميدا لسني وحبان سميني وحبان قرحيني إن واتن أوجد أنا حد لاميدي أي سيدي وحن نقدان سيدي وبيدي وكل أي نقدان ومحل دي جري بيها أي سلافين عيان إسلوريا نجار كأه بندر ميديا مقال ذي مقدش أي ورر كان أسجن الناقص صدري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن جوجنا إزكوس كزوبة روب إن يرسعضي أيا سنان بيه سحوق بلان أسعود روب كاس أو أنا سعود مدرسة عضو حتى أيا بيه سلاس أدى أيا أسعود وحاب الله وضي جيت كي نوع عرير نغض حرمه ودوين كي موتوين كي إبا مورتي مري لها بيها سأوز أي لين عكلا وقبحان وحمد دوينها أشيغينا إن شاء الله تعالى إني كدة ذا لأن خوف الباء سوء تحضره مركو أولامي مرايو سوء سنشلو دعن بندر ميديا مقدشو صوماليا ما هالسنة دوري هذا وما سنتهاي إن حقيقة سيدوريا نشيغ أي وحلو بها هي شعبي الصوماليات إني كتحديران بيها نسوفة هاي أمر دات دات كان بيها ناد إسلافة هاي لغيا وإن ربطت بدل ديباتون وقارسيو مركو حانك عصينا نولا عليك الصوماليات وكونو المقالة ذي مقدشو قارهان دات كقريها بوشش قدقن إني كتحديران وديارقرو إسمستان مدام وقعمو ذا غاركود وحبانين هاي سنين لكن وحاربنا إن فريين أمياشان هل كان أوسي درنم دولدين الصوماليان آد كجعلنا هاي إني دات كقرقاران روبك مدام روب roob ee bilaawdeen laga yaabo in roobka ay soo bataan marka waxaan ka codsanayna gobolka banaadir uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka banaadir mudane madale iyo jemaacadiisa waxaan ka codsanayna in umada ee masakiinta ah ee soo qaxay qaar kood guriya aanan haysanin oo booshashka degan iyo ku guriyaha masakiinta aanan guriyaha lamiyiriyasha askaba baasan dadka degan in loo yaani gudi loo sameeyo raaditaan la raadiya dhibaatooyinka hadii wax ay jiraan waxa laga yaabo anaga badana Soomaaliha oo badanahay markii wax dhacaan ayaan soo cararnaa oo guriga ku soo cararnaa waxaan dhahna بردد هبل أكون أنت رير هبل أكون أنت رير أكون أنت مركو حنج على لهن دولة الصومالية إن أمضى الصوماليات أي مسؤول ككتاي إن أوش قيان ما دام أي جا مسؤول أيهن أو دارتين إن دت كذا أوش قيان دونان وحرجينا إن شاء الله تعالى إن وركن وجار دونا أونا نحرسون دونا شعب قاد إن شاء الله تعالى برنامج كنا عاوة أنت يا كوسو جب جبينا يا وأنا جا ولكن محمد حاجامين وإذا كلا سهل ذلك نذرلان يسوريين جار كم قال المقدس مصر عدين أنا جوس كدون حيدين لنا هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.